السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مكان يرى وحمر والبان جعلا وحيتا إن النقضو ميت دادك أنفعة ميت دادك هورتو دا إستاقة كدبنا جيدية هذا أما قطبات سامين له ميت هذا الكيس اللحيسايو ميت دادك قنعين كرا فكرة ديسنا دادك كدا دعسين كرا سي كالسون له markaas kadib waxaan qaatay waxay tahay koosoy kala duwan buugaag badan waan aqiyay hadda alxamdulillah waxaan u safraa waxay tahay wadamo badan boqolaal qodobna waan jeediyay kumanaan qofna waan la hadlay ya salaam dad badan ayaa waxay weydiyeen waxay tahay sideen bulshada u anfici kara sidee fikradeeda ugu dhaadhacsiin kara mid ganacsi ama mid dhiirigelin ah iyo wax la mid ah si riyadaada uu kuugu rumowo waxaan ku diyaariyay waxay tahay koorsa ka caawin doona bilow ilaa dhammaad koorsadaas waxaa ku jira waxay tahay shan arrimood midka ugu horeeya waxay tahay muuqaalo fiidiyo ah oo cashar ah kuu sharaxi doona wax walba aad u baahan tahay midka labaad buug aan qoray ku saabsan arrintaas buuggaas oo aan si bilaash ah adiga kuu siin doono midka saddexaad waxaan si shaqsi ah adiga kuu tababari doonaa waxay tahay sida hadafkaas aad u gaari lahayd anigii adiga ayaa wada hadli doona caqabad walbana arrintaas kuugu timaada waan kaa caawin doonaa midka afaraad waxay tahay waxaad fursad u heli doontaa waxay tahay in muuqaalkaaga iyo fariintaada ay gaarto malaayiin qof social mediaha facebookgeega instagramka youtubekeega ayaan kusoo dhigi doonaa midka shanaad waxay tahay waxaad heli doontaa waxay tahay shahaado marka aad ka jawaabtid su'aalaha imtixaanka kadib hadaba aragtidaada waa ii farxad fursadaas ka faa'iidaysa insha allahu tacaala waxaad iska qori kartaa waxay tahay websaytka shaashada idinkaga muuqda oo ah abubakar m com iyo sidoo kale xidig academy com waad awoodaa waad samayn kartaa ballanteyna waa tababarkaas insha allahu tacaala qaatay koorsada kadib waxaan noqday qof diyaarin kara khudbadiisa gudbin karana fikradihiisa cabsi la'aan qof waxaan ahay oo ka cabsanayay intuu dad hor istaaga laakiin hadda waxaan ahay qof isku kalsoon markaan hadal jeedinayay marka aan qaatay koorsadan kadib mahadsanid abubakar